السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد ما تي لبكون لبي لباتن. واحد بلا من السال لبكون صدح لباتن. ما أنتوا حكدم بين الله شيء ده ومارين طونا. ما أنتوا حكدم بين هنقول طونا قف جيسيا. سوق الصوب. عن كعبسن الله إنه وجهه. ما أنتوا حكدم بين ودين طونا سوشيال ميديا. هلكم حن دوين خصوصا قد بيو. مقال بدل طونا الله هذا. مقال كاسة أيضا أنا طوف سوق الصوب. الله استع. ككعف دقة ككعاتسكا. ما أنتوا حكدم بين واحد رنتون تا. ما أقبل دونا نروح رفع هذه السلعة وحن نغن دونا قف إسكوك الصوم وحن نغن دونا قف إنبع هذه مقال كان ماها مقال وقت بين سوق السود دياري ماها مقال سوق القرط ماها مقال قضب الغسق وين دونا ماها ومقال أعمال فرستي وعن سوى هضلي وعن سوى هضلي وحن سوى هضلي قلبك إيجا وحن دونا مقال كان غسق بيو لبو وحياة وتكلية لبضا وحياة وضوح كاسر عيد دونا إنا نغت قف نوش هيق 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 labadan qodob waa soo dejabshay waa soo baratay aniga ayaa soo maray labadan qodob ma aha waxa saka leeyahay ma aha waxa saka leeyahay ma aha waxa saka leeyahay muqaalkaani wuxuu noqon doonaa muqaal aad hore u muqaal aad hore u arkin waayo waxa marka aad soo marto dadka waa ku dhirigelin kartaa laakiin waxa aan soo marin dadku wax sheegi kartid daawada qiimaha badan oo moqsoon tahay wax ugu weyn waa ku hortaagan waa noloshaada waxa ku hortaagan waa noloshaada maya maya dad qabiil kana dad ku hortaagan Soomaali ku hortaagan ma ahan waxa ku hortaagan faqriga iyo bishaarada waa noloshaada xikmadda waxa ahayd jeeyo kamaran qof ka hortaagan taajirnimada laakiin ma taqaan waxa ku hor istaaga waa aqalka maran waa qalsoon darada waa inaad ba suuq qaataba noloshaan inaad waxba ka ahayn لكن مقال ما كذا ما يسطو، وحن غندون تقف شري مانت أكل الدوان تاعي، لبعضهم حياة مانت أن غوسو بنت دونا هالكام، وحياة نورش كاسة عيد دونا، وحياة نورش كذي دونا، نقول حاجة قروح بدن، وسقطها، كعك عفدها، كعك عفدها، مركا على تواردين تاعي وارث كهلا، فهم الكين يقيس كينا، ظروف أدق إني كنوا ليهم، أما قف صومالي على رتو. ها دريمي إن ما أنت نوشة كل الأرض. ولا شيء إلا كان نوشة كل الأرض. ما سوي. مقال يقول وين تنت. لسوع مقالك الهدمات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله إن شاء الله يكون أنت وحنا ونحسن. لمنتين وأنا سلام يا. كنت وحنا تعلن لها مقالك إنه جاره. قف قصة لغة سومالي وفهمها هي. وحنا تعلن لها مقالك إنه نوشة جري لنا جارسيو سومالي لمنتين. كنتينا. waxaan jeclaan lahaa qof kasta muuqaalka inuu dhageysto hameen kasta markuu sii seexanayo muuqaalkan waxa oran karaa waa dawadii wax walba aad dareemayso haddii noqoto walwal walbahaar kalsooni darro isku buuq rafaad wax kasta oo aad ka tabanaysaba muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kula wadaago laba qodob oo aanu soo sameeyay runtiina noloshayda wax badan ku soo bedelay ku oran mahayo 10 qodob samee waxaan ka dhac waxaan sameeyay kaliya waxaan ku leeyahay laba qodob labada qodob marka aad sameeyso oo aad joogtayso runtiina labada qodob maalinkasta waa sameysaa ifirteen waa sameysaa laakiin ma danaysanid saameynta ugu yeelanaya ma danaysanid noloshaasi u burburinaya maanta meesha aad taagan tahay labada qodob ayaa ku timaada hadday fiicanta iyo hadday xun tahayba maanta meesha aad taagan tahay hadday tahay nolol qurux badan oo nolosha meel fiican hal gaartay iyo haddii aad dareemayso noloshaada inay wax badan ka khaldan yihiin oo noloshaada ay tahay nolol eber ah ninkii faamilkiinaba aabbaha ama uga go'aan u qaatay ayaa maanta la ku timaadeen adiguna maanta labadaasha mid ka mid ayaa samayn doontaa kabacdeena nolosha qoyskiina mustaqbalka boqol sano kabacd waxay noqon doontaa mid maanta ahaad biyaatirkeeda dhistay waxyaabaha ugu muhiimsan oo la doonayo muuqaalka inaan kuusoo gudbiyo waxaa ka mid ah sanadka soo socda 2023-ka waxaana ka xigtaa laba bil baa naga xigta weli bil qeyb way tagtayba waxaan doonayaa 2023-ka inaad xilligaas ku beeqto qorsho qurux badan oo fula runtii
dhamaantiin waxaan rabnaa nolol qurux badan baan rabnaa waxaan rabnaa nolosha inuu nolosha ugu qurux badan ma doonayno inaan ku noolano nolol rafaad ah ma doonayno nolosha inuu noqdo nolol silic ah xusaarad ah rafaad ah isku buuq ah walwal baahar waxaan doonaynaa adduunyada waa adduunyo kooban inaan ku noolano farxad aakhirana farxad ah ku noolaano waxaan doonaynaa faamilkeena hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo xaaskeen iyo caruurteen inay ku noolaadaan nolol qurux badan mararka qaar waxaan aragnaa dad nolada ah ama naga yaryar ama naga waaweyn oo nolol qurux badan ku nool dariskeena waxaa dhici karta inay ku nool yihin nolol qurux badan anaguna aan ku noolnahay nolol xoogaa iska aan qurux badnay su-aalaa is weydiinaysaa waay aniga maxaa halkaan idhigay qoyskeenu muxuu sidaa u noqdaa qoyska noocaana maxaa iga dhaliyay su-aalaas is weydiin kartaa laakiin muuqaalkan adigu dhamayso wax walba aniga ogaan doona dawadaha qiimaha badan runtii anugu waxaan jecel dhiirigelinta ayaan jeclaha waayo waxaa la yidhi haddii aad doonaysa inaad noqoto qof guulaysta dadka waa la dhiirigeliyaa marka qof dhiirigeliso adiguna dhiirigelinta waad helaysaa haddaba dawadaha qiimaha badanow waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh haddii aad doonaysa muuqaalo noocaan aan soo badiyo dhiirigelinta ah haddii aad doonaysa muuqaalo noocaan aan soo badiyo adiguna igu taageer igu saacid in muuqaalkan dad badan uu gaaro inaad sii sheergarayso leefna sii saarto runtiina waxaan aaminsana dhiirigelintu iyo qofka ina dhiirigeliya inay tahay shitaalkii qofka anigaan kula hadlay 2018 wixii ka horreeyey muuqaalada dhiirigelinta ma daawan jiray laakiin 2018 wixii ka dambeeyey waxaan daawanayay muuqaalo dhiirigelinta ah wallaahi waxaan xaqiiqa wallaahi waxaa xaqiiqa ah sida aan dareemayo shalay iyo maanta wax badan baa u kala dhexeeya shalay sidaan ahaa maanta sidaan ahay waxaan odhan karaa wax isle maaha waxaan iska laba qof baan kala ah maxaa sidaa ku noqda laba qodob oo aan kula wadaagi doono ayaa sidaa ku noqda runtii ma aha labada qodob aan kula wadaagay wax ciyaar ciyaara ma aha waxaa iska leeyahay maaha labadan qodob waa laba qodob oo anigu aan soo baraatikeeyey waa laba qodob oo noloshaada u furaya albaabada khayrka lacagta dhiirigelinta geesinimada horumarinta nafta qof inaad noqoto qof jira qof aan qofna ku tiirsanayn qof noloshiisa horumariyey qof haba yaraatay cidna aan wax ku sugayn nin dhallinyaro ah waxa arkaysaa 66 kaa qaba oo waxaa arkaysaa noloshiisa ay tahay rafaad haddana waxaa arkaysaa qof dhallinyaro ah oo noloshada u istaagay heer ka soo baxay qof waxaa arkaysaa 60 oday jiray oo soo shaqaystay oo 60 waxaa arkaysaa qof ku haya odagaas kaloo raba inaan noqdo maamu wuxuu ku leeyahay odaga wuxuu ku nool nolol qurux badan ku nool yahay anigoo 20 jirana maxaa noloshan sidaan ugu nool runtii waxaan odhan karaa waa halbeeg khaldamay muuqaalkana yaad ka ogaan doonta daawadayaashada aan jeclahayow haddana muuqaalka aan wadageli doonaa qodobka koowaad iska hubi oo iska ilaali hadallada nafta aad kula hadlayso qodobkaasi waa qodobka koowaad haddaba si fiican meel ugu qor maskaxdaa meel ugu qor markaan ku dhawaaqayo kuu fududya laakiin marka aad samayso qodobkan oo aad iska ilaaliso oo aad ka taxadarto wuxuu noqon doonaa waddadii guusha oo cagta saari lahay dadku waxay ka sheekeeyeen guulayso qodob badan samee shan qodob samee anugu waxaan odhan karaa qodobka keliya iska ilaali hadallada taa kula hadlaysa iska ilaali tusaale anigu waagi hore hadal naftay aan kula hadlay kama fiirsan jiray waxaan dan isku hadli jiray kabacdi waxaan arkaa aniga oo dadkan suuqa dhex maray aan moodo dadka inay fiirsanayaan marka masaajidka ku jira waxaan moodaa dadka oo dhan inay soo fiirinayaan waxaan moodaa qof markaa la hadlay inuu cunayo kabacdi maxaan sameeyey hadal naftay aan kula hadlay keliya ayaan iska ilaaliyay waxaan daawan jiray muuqaal dhiirigelinta ah waxaan aad ugu mahadcelin doonaa ayuub yuusuf sakiin iyo cumar ogaansho runtii waxaan odhan karaa cumar ogaansho muuqaal uu soo dhigay oo aan daawan ma jirto ayuub yuusuf sakiinna runtii waxaan odhan karaa waa nin caadi ahayn maalinkii hadalkiis afka aan ka maqlay waxaa ka mid ah hadalyada aan ugula hadlay waan muuqaal iska daawaday hadalka nafta aan kula hadlay iska ilaali ilaa maalinka ilaa hadda hadal nafta aan kula hadlay intaa xakamayn kara waan xakameeya runtiina waxaan odhan karaa dhiirigelintu ma ahan wax caadi ah qof inuu ku dhiirigeliyo waa dhiirigelinta dhiirato waa shidaalkaagii anigu markaan camalaanta ahay ama aan muuqaal hagaajinayo ama aan photoshop ku jiro ama muuqaal aan maxaan odhan karaa markaan wax hagaajinayo kalo camal aan wanjaanselo muuqaalaha dhiirigelinta daawada kanaal ku tara youtube oo soomaali leeyahay oo dhiirigelin ah oo aan daawan xafliya ma jiro kuwa carab carabigana waan daawadaa inta badan oo waxaa si aada u jeclahay ninka la yidhaahdo yuusuf kolay wasiim hebel baa ku qoray carab oo adka u dhiirigeliya weeye marka waxaan odhan karaa hadalarta aad kula hadlayso waa jaangoystkii noloshaada beri runtii anugu waxaan waagi hore hadda naftayda kula hadla markaasi seexanayo kale waxaan kula hadlaa kore waa isdhiirigeliya ma tihid qof xun ma tihid qof fulaya ma tihid qof sidaana
waxaad qof dhameystiran waay maxaa quwad kalsooni darro maxaa quwad inaad madaxa quusida hoos aad maxaa quwad maxaa quwata waxaan iyo waxaan kabacdi waxaad noqonaysaa qof inaba caadi ahayn inaba caadi ahayn hadalka anigaa ku yiri haddaba iska ilaali hadii markaa aad seexanayso markaad xoogaa walwal dareenta ayaa nafta lala hadlaa markaad dareento xoogaa khajiraada nafta waa la dhiirigeli waay maxaa u baqaysaa waay maxaa u baqaysaa maxaa u xishoonaysaa qof ma tiid laandheeraso ma tiid soo ilaahay xor kuma abuur yaa ku yiri langaabaad yaa ku yiri hegel baa kaa fiican yaa kugu yiri nolosha uma qaratay inaad noqoto geesi quulis yaa ku yiri yaa ku yiri isheeg waay u baqaysaa maxaa u xishoonaysaa isheeg maxaad xishoon qofaa ka xishoonaysa lix lixaad qabaa qofadii kula mida ilaahay meeluu ku leeyahy ree hebel baa fiican iyo ree hebel baa quurna ma jirto dadka waxay sameeyeen sheeko been ah marka ma sheeko been ah ee noloshaa u burburinaysaa waa may dadku waa sameeyeen qof qof ka fiican ma jiro naftaada kula hadal hadallo fiican oo qurux badan waxaad arki doontaa noloshaada inay isbedeshay boqolkiiba boqol qofna uma baahna adu ilaahay subxaana watacaala ayaad hoos tagtaa qofka kula mid kule ree hebel baa soomaaliya waxyaaba qurubka ay bartay waxa ka mid a dad inay dadka qaybna dhirig ay qaybna koreysiyaan qaybna ay hoose taasna waa qof wuxuu sameeyey ilaahay wuxuu ku leeyahay dadku way siman yihiin ina akramakum cinda allaahi ataqaakum lama oran ina akramakum cinda allaahi reehb ma jirto waxaas xadiisyada qur-aanka midna kuma jirto dadku waa siman yihiin nabi muxuu sal ala slam kullukum min aadama wa aadama man khuliqa min turaab aadana waxaa loo abuuray dhoobo qof madow qof cad kama fadli badno sidoo kale soomaaliya somaali kama fadli badno hadalkaa haddii lagugu sheekeyn jiray adiga haddaad maqata reehb ka fadli badanta ka fiicanta wiil reer hebelaata waa been waa khayaali su-aal baan ku weydiinaya markii qabri lagu geeyo wiilka ree hebel xagee lagu aasaya ii sheeg wiilka ree hebel xagee lagu aasaya gabadha ree hebel xagee lagu aasay waxaa ku weydiinaya marka laftu kaa baxdo aan wiilka ree hebel aan seeba u uraya qarmuun kasoo uraya waa noocee saxara noocee yuu dhigaa waa kula rabo inaan ku weydiiyo wiilka ree hebel kaa laandheysa ama adugu haddaad ree hebel too aada kala dheelsan tahay waxaan ku weydiinaya manida laga abuuray mani noocee ahayd biyaa laga abuuray kan biyaa laga abuuray mayd baa noqonaysaa mayd baa noqon saxaara sidaa saxar xaggeeba fadliga bal fadliga ii sheeg aqoon haddaadan dheerayn haddaadan cilmi dheerayn haddaadan caqli dheerayn haddaadan dadnimay karti i geysan ma dheerayn macnaha ma ree hebel baa runta waxaan odhan karaa waxaasi waa wax soomaali dilay waa wax adiguna waxaan ku leeyahy ka xorow hargahaas qurunkaa ka xorow naftaada dhis kalsooni boqolkiiba boqol saa u heshay hadaladta aa kula hadlayso iska yaraada haddii adaad walwal dareemayso tuko ilaahay qaca u orso allahuma yaa faarij alhami ويا كاشف الغم ويا دعوة المضطرين رحمنا الدنيا والآخرة رحمهما فرحمني رحمة تغنى عن رحمة من السواق اللهم ما يحكو دعيسة اللهم اكفرني بحلالك عن حرامك واغني بفضلك عن من السواق ودعيسة وحنك أوران كرا ولالك يا أولاش إن شعر هيو قضب كاس وقضب كباد وحال ليري نفط وديس وكتبينين عندكم وكتبين كرتو إذنا كبير استاهي كرتو تاوذي قضب كاس وحال قضب كباد qodobkaasi waxaan kusoo faaqinay hadalka naftaa kula hadlayso boqol mar iska fiiri waayo waxaa la yidhi hadal naftaa kula hadlayso wuxuu noqon doonaa fikir fikirkaasna wuxuu noqon doonaa ficil ficilkaasna wuxuu noqon doonaa caado caadaasna waxay noqon doontaa mustaqbalkaaga masiirkaaga daawadaha qiimaha badanow waxaan kugu soo koobayaa hadalka naftaa kula hadlayso boqol mar iska ilaali boqol mar iska ilaali waayo wuxuu noqon doonaa mustaqbalkaaga masiirkaaga qodobkeena labaad go-aanka aa qaadanayso go-aanka aa qaadanayso go-aanka aa qaadanayso maaha wax caadi ah maanta meesha aad joogto wuxuu ku yimid shalay go-aan aa qaatay hadduu saxan iyo hadduu khaldin waa wado kale noloshiina maanta intay nolol fiican qurux badan waxay ku timaad awga ama aabbaha go-aanu qaatay ayaa maanta meesha aad taagantii ku timaada go-aanka aa qaadanayso boqol mar iska ilaali waayo waxaa la yidhi mar walba dhibaata kugu timaado ama aa sidhicdo ama aa rafaado wax walba kugu yimaado kuma bedeli karaa aan kugu soo celiyo wax walba kugu yimaada kuma bedeli karaa laakiin maxaa ku bedeliya mataqaana go-aankaa qaadanayso qistaan kaga sheekayn doona waxaa la yihi hadda kore waxaa jira wiil iyo aan aabe laba wiil bu dhala wiilkii hore jaamacaddii buu dhameeyey wuxuu aab maxakooda iskoolka dhameeyey wuxuu aabo jaamacadi wada wuxuu adad waxba mahayo wiilka go-aan buu qaato wuxuu noqday kirshinboyi wiilkii labaad ayaa haddana wuxuu soo gaaray meeshii dugsi sare u dhameeyey aabo jaamacad kudaray wuxuu yidhi aabe walaalkaaga horeba waxaan u waayay jaamacad ee ka tag go-aan buu qaatay inuu jaamacaddaas bar iyo buuxba u raadsho oo go-aankaas ka dhabay wuu orday wuu dadaalay jaamacaddii buu dhameeyey dhakhtar buu noqday wuxuu noqday nin qaniya waxaa la yidhaahdaa wiilkii kirshboyga ahaa iyo wiilkii dhakhtarka ahaa
تاس ما حنقول أقول ليها كأنك أقعدنا سوت بقول كي بقول وح بدير دهنا مستقبل كان ينورش بدير دهنا تقولها قيمها بدنا وعن غوسك بجبين دهنا مقال كنا أقوان مقال كنا عنا وح الدنيا هدي هذا عن مقال كان كيشان أو عصول جريسان أو متكان سفي عن إن أصوب بدير مقال إنه على قراء ويا دي رجلي أنت أنا وقف كذا دي رجلي أنت بدنا وح بدنا تها إنه وح بدنا قبصله ويا وح أنا وقف ده هذا اللي نشحل وحن شعر دك إنسان متقانا وحن شعر دك وحن شعر دك إن يكون في عنا هذا إن يخر مرسنا هذا إن ينطق وح قبص ذي فأنت وحن نبعي عاجز إسك فرق وهزد جيس وح لي جيس على محل لي جيس على محل حتى النور شاد قان وياه وعند كل نحبة عاجز وهز والبهار وحن نحن يجتلا سنة كسر ولا ما لا ولا شاه سنة كسر ولا شاه ولا ما لا سنة كسر ولا شاه ولا ما لا هذا مصيدي بعده وح اللي جري قوك صار الشهادوس عن كوسيا لانجراد قبوا مويانه عليك جيت اسمه يبعته حالة دنيا لا بكون أصلح عطنك عليكم نظيفة أو مستقبل إفهاله ناد بحر فنتي مقال كم حن شعرهاي ويران سومالي رني ليستو أي يوم مقال عن شعرهاي قف كسر سومالي إنه هرمور وحن كور مريكا دا خلاك نفس أقولها لسه يقول أنك أقلانش هدو أبهر أنتو خويدا دمت وهلك أنتو لشاد دمت قف كستو أنتو وحبا كامل بدري كران لكن قوان كان قادان يسو وحن غان دورا ميكو كوري دا هادان كان تورا هو دو بايكا غيرسي اما ميد مستقبل إفاش كورا دي العزيمة اسكيلها قوان كان قادان يسو حن غان دورا ما ميد بريكو اكو خسارتي بسن ميد اكو فرح سناتي وحن كسو قبا قبين دونا والله يان شعلها يو حبضن بأهرين اكرا هالو لكن دو قارك اون ديراد يان ديدانها هادي ادرين سولو للبهار قبعها كورتا ويسيسو دعوين فربان اخر كوانكا قادنسا اسكاسح إلهان تلاسار كده بحنا ورشا سلع عرفاتك كده بح عاجزك إيوها سيقول البهار نقوقف مستقبل إفايالي سبيحي اترمال شاقيسو شاقبنا الرادي إلهان معاك روتاقو إله سبحانه وتعالى قرانك سمير بضن وحكو حدا يقوف قدو إلهي كبغو إلهان أفردونو وضادي رزقك تاوضاها قيمها بضنو هذا ينقو تشعرهي ونقو سلامي دونا نقو وحن نفتي يتيقو كبو هرنية على كعبسك إن لبطشو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.